جنرال محمد حسن عبد الله oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee ciidamada qaranka Soomaaliland isla markaana ahaa taliye hore ee ciidamada qaranka Soomaaliland ayaa shacabka reer Soomaaliland baaqa u diray isla markaana kula dardaarmay inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Waxaana jeneraal maxamed xasan cabdilaahi jadheef uu dheeraaday nabadgelyada iyo jidkii dheeraa ee loo soo maray. Jeneraal maxamed xasan cabdilaahi waxa uu sheegay in saddexda musharax ee u tartamaya jagada madaxweynenimada ee dalka Soomaaliland aanay ahayn mas-uuliyiin hore xilkaas u soo qabtay isla markaana ay isugu mid yihiin shacabka reer Soomaaliland ka ay doorteenba. Waxaana ku dheeraaday ilaalinta nabadgelyada iyo ahmiyadda ay leedahay wadajirka iyo dhismaha qaranku. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shalayto rag badan oo mujaahidiina ayaanu siray. Marka waxaanu hambalyeenay runtii shacabka Soomaaliland, waxaanu hambalyeenay saddexda xisbi qaran, waxaanu ku faraxsanahay sida wanaagsan ee u dhacday doorashooyinkeen inoogu dhaceen. Taasina inoo keeni doonta arrimo dibadda iyo gudaha bay naga xidhnaa. Marka wallaahi waxaan u dirayaa dadkeena waa lagu dhex jiraa, waa laynagu dhex jiraa, barbagaanda laynaga fidinayaa. Waxaan dadkeena uga digayaa barbagaandooyinkaas inaan la rumaysan. Cadow baynu leenahay, waad la socotaan. Cadowgaasu barbagaando badan bay nagu soo dhex tuurayaa. Masalan, shaqaaqooyinkii buraa ka dhacay waan ka xumahay. Cidii ku dhumatana Ilaahay jannada inuu weydiinaynaa. Waxay ahayd un barbagaando laynagu soo tuuray, unbay ahayd waxdiin dadku reer bara waxbana may diidanayn. Laakiin waxaa lagu yidhi warqado foorjariya iyo waxbaa socda, waxaasay ma garanaysaa dhegta loogu riday iyadiiyo sanaagba. Laakiin dhibaatadaas way iska dantay. Dadkeenu waa dad wanaagsan weeyaan. Iminkana waxaan leenahay wixii Ilaahay halkaa ka keeno saddexdaa nin anigu ma garanayo, Ilaahay baa garanaya, ninka imanaya. Maanta cid aan u sheegi karaa ma jirto. Laakiin waxaan leeahay ninkii inoo soo baxaaba waa kii kale horo midna inooma soo xukumin. Mid walba aynu ka sugno mar kursi ka fadhiisto iyo wuxuu la yimaadouna ka sugnay la tahay. Sidoo kale jeneraal maxamed xasan cabdilaahi jadheef aan weydiinay sababta keentay kulan ay dhowaan isugu yimaadaan qaar ka mid a mujaahidiintii dalku oo ay kaga arrinsanayeen arrimaha doorashooyinka iyo cidda ay iyagu u arkaan inay mudan tahay hogaaminta dalku, ayaa ku jawaabay sidan: sitahay laba food ma sito. Marka anigu kolley waxaan foorjirig leedahay, waxaana waan ka soo horjeeda. Marka mujaahidiintaasi waafayeen anu ahay, waxaanu ummadda Soomaaliland u direynaa wixii halkaa ka soo baxa inay raalli ku noqdaan. Saddexda nin, ninna hore madaxweyne ma soo noqon, maanta ugu horreysa ka noqonaya Ilaahay baa og. Marka in la raaco oo laysku hambalyeeyo oo ay sidaasi Soomaaliland hore ugu socoto. Anigu codkay runtii waxaan siiyey muusaan siiyey, sababtana waan kuu sheegayaa qabiiliga ma aha. Waxa weeye waa nin aanu soo wada jabnay, waa nin aanu soo wada kufnay, waa nin waqtigeygii yaraa, waqtigeygii aanu yaryarayn, waqtigeygii halganka nagaga soo lumay, waa nin aanu soo wada dhaawacmay, waa nin aanu soo wada gaajoonay, waa nin aanu isgarayno. Anigu runtii dee haddii Ilaahay iga yeelayo waan fuutiyeybe, waxaan jeclaan lahaa inuu isagu soo baxo haddii Ilaahay dhaahdo.